waxaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyey tartan ciyaareedkii kubadda cagta ee ka socday xarunta degmada gursami ee magaalada Bombas. Tartankan ayaa intii uu socday waxaa ku loolameeyey ama ku tartamayey 12 kooxood oo ka kala tirsanaa xaafadaha kala duwan ee magaalada Bombas, waxaana gabagabadii tartankan isugu soo hadhay finalka labada xaafadood ee kala ah xaafadda Daarussalaam iyo weliba xaafadda Hodan, iyadoo ay halkaasi ku dhex martay ciyaar aad iyo aad u xiiso badan, isla markaasina soo jiidatay cid kasta oo daawanaysay. Haddaba ciyaartan ayaa waxay isku mar waayeen labadii galan ee ciyaartu socotay barbaro hal iyo hal ah, iyadoo ay ugu dambeyntiina ay ku kala baxeen ama ay isugu soo biyashubatay in loo dhigo benaliti ama gool kulag, halkaasi oo ay guushu ugu dambeyntii ku raacday xaafadda Daarussalaam. waxaana xidhitaankii tartankani kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka degmada Gursum Mudane Mustafa Shukri Geedi iyo weliba madax xafiiseedka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee degmada Gursum Mudane Farxan Abbaas, iyadoo ay halkaasi uga mahadnaqeen cid kasta oo kaalin ka geysatay qabashada tartankani. gabdhaha dhallinyarada iyo dhammaan shacabweynaha goobtan isugu yimiday. marka waxaan aad ugu mahadcelinaa xafiiska isboortiga dhallinyarada heer degmo iyo xafiiska ururka dhallinyarada iyo xafiiska dowladda hoose iyo xafiiska centerka Bombas ee qabaleed centerka Bombas. dhammaan waan u mahadcelinayaa ururada dhallinyarada iyo dhammaan shacabweynaha Bombas. talaan kadib muddadii bisha ahayd ee ciyaaraha ay halka socdeen 12 kooxood ee ciyaaraha sandarka magaalada Bombas ee degmada Gursum, waxaan leenahay waa dadaasheen 100% garabkiina ayaan taaganahay. hadda wixii ka dambeeya, maadaama ciyaarihii hadda muddada bishaan soo socday dhammaadeen, aad ayaan ugu mahadcelinaynaa kooxaha iyo inta qayb qaatay dhammaan. markaas waxaan leenahay wareegga dambe kooxaha hadda kaalinta koowaad aan gelin, wareegga labaad inay isku dayaan inay kaalinta koowaad ay soo galaan. kooxdii hadda kaalinta saddexaad gashay ama kaalinta lixaad gashay inay wareegan labaad hadda bilaabmi doona inay gasho kaalinta koowaad, yaan ku dhiirigelinayaa. koroad maasantiin dhammaan xubnaha sida fiican uga soo qayb qaatay ururka dhow ugu horeeya ururka dhallinyartu, dowladda hoose iyo dhammaan kooxihii u soo tartamay koobkan oo intaba ay ugu soo diyaargaroobeen 12 kooxood oo ka kala socda xaafadaha. ugu dambeyntiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ciyaartooyadii kaalmaha muhiimka ka geystay intii uu tartankani socday iyo weliba xafiisadii ka qayb qaatay. tartankani waa tartan ay ku tartamayeen 11 kooxood oo ka mid ah xaafadaha magaalada Bombas. tartankan ayaa ah mid sanadlaha islamarkaasina uu soo qabanqaabiyey xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha ee degmadani Gursum oo kaashanaya xafiiska ururka dhallinyarada ee Durdur. Sacad Abbaas Cali, Telefishinka Caalamiga Star, xarunta degmada Gursum ee magaalada Bombas.